madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mustafe maxamed cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa dalka somalilan islamarkaasina kasoo qayb galay dhagaxdhigga mashruuca berbere corridor ee ah jidka isku xidhi doona magaalo xeebeedka berbere ilaa magaalo ganacsiyeedka xuduudka taqwa jaale wafdigani madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo kasoo kicitimay caasimada dalkani somalilan ee hargeysa islamarkaasina dib ugu gurya noqday caasimada dowlad deegaanka soomaalida ee jigjiga ayaa waxaa soo gelbiyey wafdi uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda soomaalia iyo weliba wasiiro kale oo ka tirsan xukuumaddani somalilan waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda somalilan iyo weliba barasaabka gobolkani gabiilay wafdiga wasiirada ah iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysay gobolka gabiile iyo degmada togwa jaale waxaanu si milgale shalay toole halkan uga soo dhoweynay maantana si milgale aanu halkan uga sagootinay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida aynu walaalaha nahay mustafe maxamuud cumar mustafe maxamed cumar mustafe maxamed cagjar oo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro dowlad deegaanka soomaalida ay ku jireen ugu yimid inuu ka qayb galo xafladda dhagaxdhigga muxuu ahaayey berbera corridor ama waddada isku xidha berbere iyo wajaale oo ahayd mashruuc taariikhiya oo istraatejiya oo somalilan madaxweynaheedu uu dhagax dhigay maanta ayaanu halkan muxuu ahaaye si sharaf iyo milgele aanu ugu sagootinay oo muxuu ahaaye bulsho iyo madax iyo mas-uuliyiinba si qiimo leh muxuu ahaaye madaxweynihii dowlad deegaanka soomaalida mustafe cagjar aynu halkan maanta muxuu ahaaye aanu uga sagootinay farxad bay u tahay somalilan iyo dadkeedaba in muxuu ahaaye xidhiidh aada u wanaagsan muxuu ahaa uu u bilowmo guud ahaan dalka etoobiya iyo jamhuuriyadda somalilan iyo gaar ahaan labada waddan muxuu ahaa labada shacab ee soomaalida ah ee ku dhaqan muxuu ahaa somalilan iyo dowlad deegaanka soomaalida waanu sii sagootinayno wafdigaa ballaadhan ee aanu horkacaynay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafe maxamed cumar oo runtii nagala qayb galay xafladdii berbera corridor ee madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan uu ku marti qaaday halkaana lagu dhagax dhigayey labada madaxweyne runtii sharaf bay noo tahay inaan anaguna soo gelbinno oo aanu keenno magaalada wajaale aada iyo aad baan u bogaadinaynaa safarka aan gelbinta ahayd ee aanu soo gelbinay madaxweynaha maamul deegaanka soomaalida waa cilmi maxamed jaamac fogan aragga xorta star tv magaalada togwa jaale